السلام عليك أصحاب السوق دوادا ما أنت وحان إتوصايا ما أنت الناس ويدر إيه دي يستردي إيه ما أنت ما شاء الله برفكي ونغا دلالي ونغا دقمي الحمد لله يا وين سوق لأهان قرأ سبرينكي سمرك إله دون جارسيا إن شاء الله مركا سوق دوادا مشوني وقاس وحان شعلا إنا ويدر كم سدس قرح ملا لكن ما أنت أوه يا قاس بالرالك هذا أنا ما شاء الله ما أركنه إنجليزي كدين إسلام تان ما أنت إنجليزي كهذا بين بين أهو حفظك الله كسين مركز سوء دواذا أطيان إيه سلام مركز تجوكتين إن شاء الله السلام عليكم أصحاب تسوء دواذا مركز تجوكتين سلام قيمة يقايب بذنا هودن إيسو مرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولاشين دقن AKA سهروا ما شاء الله إيه مرك وان السلام عليا ملك سأدوي ذك جوكتين سلام أيا هودن يسوع مرنا يا أهب إن عف ما تقبتين إيه إن إله كنور إيه وحي كلهم إله أرضاي إن كهايو إن شاء الله الحمد لله أنك وافي عنا هاي إيه مرك ما أنتوا حان ليش رجعنا في اليوم وكو سابسين هاي أم ماسترايزر أو ويك أن سوبر وين أي أو لايك أنت أركي كم بني أو لو هو مسلم أسكاله أو حيالي سو حالك سوبيا دعقت ما دا على فيرا حالك سوبيا ده هاي إن شاء الله أن براوين أي مرك أي تراي وان ويك أن سوبر أو غري أنا ترى أنت شير ويد يو جايز وحن كفا إيدي يوحي كلته and then if you guys like it إن شاء الله سيدي أن محيا دلي رجلين حتى كه شو كلته إن شاء الله أما واحد لبك أن أن استعمال أقبل تدو كله إبن دو أرون هبلب بدل ما هستي لكن سهل الحمد لله ومسترايسر عادي أديك أو على فيرا اللي جسوب بيي على فيرا اللي جسوب بيي مركب ماشي على وش تيجي مسترايسر كت تيجي مركب جبرة إيه كان تي أو كمبنية أو مسلم إيه أو سومالي بن يكون جرا أرون إنه مقشين فور إيفر له هو الله سومالي كشقي سطه also كمبنية وحو كوفي عن يو كان محل ده هاي وانفست قصب سكرتها دارت وقلي كرتها بسنس قصب سكرتها أو ألعبت وقد قد كرتها أديك أس يوتيوبر هدات هاي أما ما لها كل أجوكت الله ده بيبلا وحكو سوبيا معك they sell ألعبت وده قدان like we saw قدان we see قدان مركا هدي أبشن كاس أعرب تدو كل وقفة إيدي سكرتها أنيقا تراي إنا فيريو بعد نحو بهن يقف ما أركنو تايم وحق لي كرا أو لا يو نو أو فرفرن أو وحق ذك كرا يو نو يو وراي من أنا قال لكن إسك أم سنة لي ده I'm not like that كم ده حق لي so I don't think it fit for me but إن شاء الله تراي قرينا يا مرك before قبل مرك الإيكين قبل ده أشقينا يا كمبني جان ده بدنا سمالي أشقيه you can search and see how it works first what you have to respond in lugu respond maxaa dhigay lugu soo respond garay waaye la qof inuu ku galiyo waaye oo like u shaqeeyo company ga and then that's you how qof kana ku gilna adiga halka shaqada ka bilaabanay alaabta order gareysanay that's how it goes okay hadii aad rabin that also alaabta aad ka heshid you can order waa dalba kartaa ee raalka aad ingiriiskayga jajabka markasta waxaan isku dayaa in aan luqadeedu ay ahaato mostly somali but in sha Allah amarkiis just born in English aan soo dhexgelinaya isnad ma ay attention kayna ma aha laakiin waxa way afkiya bartay oo iga soo dafaaraal ahada marka I'm trying in Somali ku hadlo as much as I can oh never mind marka insha Allah hadii aad aragtid oo waxa gelaysa online kooda ama qof anigoo kale I can show you guys the link and iso share gareena you can order it wuxuuda badana waxa u badan yihiin dacarta aloe vera drink aloe vera like maxaa dhahay moisturizer aloe vera toothpaste aloe vera adiga waxa la isku caateeyo waxyaalo badan ay leeyihiin a lot of stuff oo waxa way marka ku fiican yihiin waa halaal like halaal 100% halaal waaye kama walwalaysi waxa halaal because muslim company number muslim iska leh marka taas number 1 thing masha Allah waxyaalaha kale waxa waa natural chemical dhan ma heesto so marka marka ii kan waxaan dhahay waa try gareena waxaan to see waxa shaqeynaya si aan igu shaqeeyo so I can show my sisters or my online YouTube ka meel kasta joogan insha Allah oo iga fiirsado or Facebook or whatever marka insha Allah I'm gonna share with you guys alhamdulillah wa in la share gareenaya and then hada ka heshiin iso sheeg master anuu waxaan masterizer ka u isticmaalay waxa ahayd because wajigeena ma teekar gareysano asa hooyo Soomaaliya like maybe 60% of them ma dhaqano sabuunku ma dhaqano maxyaalaha sabuuntana ma aha sabuunta lagu qubaysanayo horto face ka inaan lagu dhaqin sabuunta lagu qubaysanayo anaka Soomaa master Soomaali ahaanteena waxaan isticmaalnaa sabuunaha oo
baakadayaasha ku jiro facekaada ku dhaqin saabuunayaasha baakadka ku jira because ayada waxay tahay dharaay ama wajiga looguma talagelin so wixii wajiga loogu talagalay ani waxaan isticmaalaa hadda kor waan itusaa haddana waan itusaaya insha allah just inaa wajiga iska dhaqdid oo dastigii iyo banaanka marka maanta u tagtid dasti badan iyo wasaqda wareegayso iyo everything ayaa wajiga ku dhacaya marka markaa guriga imaatid oo kale you just have to inaa iska dhaqdaa and moisturize garaysaa insha allah haddaad time u heysid asa hooyo tem ahayna laakiinse wallaahi naftaada time yar geli saan ii sheegay wax yar isna wax badan ma aha markana kiimika male wax aa ka walwalaysid ma ahan wejiga dhan wuxuu kaaga dhigaa kaleer wax kii lagu dhaqaayuu leeyahay ba aniga ma taraay gareen kii lagu dhaqaaye waxaan taraay gareeyay masterizerka iyo sun screenka because masterizerka important maalinta inaa masterizer marsatid habeenkiina masterizer wejigaada marsatid ma arkinoo siduu uu kaaga celiyo waxyaalaha damageka keenaya marka insha allah I'm gonna share with you guys and then you guys can see haddii aad ka heshiin below igu soo qor if you guys wanna have the link linkiga aan iisoo share gareena haddaa ka heshiin let me know saan ii sheega biyo wuxuu leeyahay oo alavera laga suubiyay also oo juice ah oo aan la sheer gareena daadne oo caloosha nadiifiya baariga dhan kuu dhaqaa vitamin A vitamin C waxyaala badan uu leeyahy waana natural all this is natural okay waa fruit caadi ah marka insha allah let me show you guys twist.com so aniga waxay dhan intaan ku gurtaa guys ila yaabin inay dhihin islaantan oo shamaca iyo lurdus because waxyaalahayga dhan oo masterizerka iyo ilmaha ii jooga so I have my own place iskaga gurto so marka saan ii sheegaya kan waaye marka kan waaye kareemkan ujeediin maxaa alvera laga sibiya aloy di masterizer kareem waaye haddaa rabtid waa just marka normal daily masterizer waaye daily masterizerkan marka maxaa la socdo ani aan ku gatay sun screen oo isagana raacayso kambaniga magaciisan ii sheegana waa kasa forever aa la dhahaa you can go to the website haddii aan linkiga ku siiyo is gives you like brice-ka oo kambaniga u joogo uu kuu siinayo instead of online brice-ka adi uu kaa siinayo so haddii qof ku xiran oo kale aa soo aadid oo linki uu ku siiyo ama magaca qofkaas aa ku gashid it will give you like 50% off the brice so waxaa ku qaadanaya basically intuu kambaniga brice-ka ugu jooga ku qaadanaysaa so that's the good part marka haddaa ka heshiin oo in you guys interested let me know then I will share the link marka ani kan I put the masterizer on and then kana wuu lock in garaynayaa waxaa waaye sun screen oo kana jel eh jel camal waaye mar one time nighted ma routinkii kugu soo daraa insha allah marka waa jel camal waa wax yar intaan la egya isaga dhaan so jelkaas markaa masterizerka aad marsatid i will like lock in maxaa dhahay haynaya maasha allah so marka hore caadi masterizer normal iska marsi jira aniga vitamin c c balaskan camal oo something like that marka kan maadaama igu tiri mid madowga iyo waxyaalahaas dhan u fiican yahay I try different thing marka insha allah idinkana soo baraaweeya let me know what you guys think also have a toothpaste na way leeyihiin oo isagana laga suubiyo oo maasha allah aada aada u fiican oo alaveeraha laga suubiyo isagana so haddii kaasna mara insha allah am trying still waxaa ii socota baraaweeska because waxaan jeclahay waxa intaan dadka la sheer gareen I need to try myself and see benefitkiisa waxa laga heli way marka insha allah intaas aan la sheer gareynayay let me know what you guys think insha allah assalaamu calaykum maanta videogaygii shaqaa ordaya so it's gonna be short a little bit insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh